مانتا واح كم مقن موسى يكوى تاغيرية وان ظلم يكبر إذا دخاء هين ما أجرت ولا شاسو ماريات نرش قيمة كليهين معنى كليهين كوى ناكسينيهين هاد دي قرح دو حقا كلا اي كسو بحضو أسكري سومالي لان إن او تاكر دول او محانكو إلا هدايتو SSC اي لاذا انتو قلو وكتل يمرك تاغو و يعني محانكو إلا هدايتو هركا كدو هركا كدو لاس عانود اسكداي وجهدده يا هدف موسى لي انا وان غرانيا موسى و هو ليهي هل وجهدو ليهي كرسي انو كو فديو ربا سي كرسي ورشده انا كسي كرسي او فديانا ان او كعيو قلاد يا حسرات انو كعيو انو ويلشن ير يركا اي ان قوريغا سي لو ريدا اقوني اي شلاي يا مانتا مخانكو الى هدايت او بجعده لبري ان انت قوري لو سو ديبه لي هدا غلا وا كاني كدبنا بلايا ليفتو كدبنا مركا ليلى إيكادية كدبنا مركا حوالي تقولي يا دو دورشة دجال بنكو ترى دورشة كه الله يسان وام حي إنه مركا هالسنة أو كله إنه لما كنا ويل إيجودة وكرسيه كتشوجو موسى إنتو ربا وانتها وكرسيه موسى وحكي قاليسان سومالي لا وحكي قاليسان ويل كسوماليات وحكي قاليسان أمدا ولا رها وإيجودة لكل بتبادي هذي عقله تالين أيو reeso maalilla gar aan beesha isaaq waxan leh war dib isugu noqdo shalay baati dheerad ka dhacdo war dul dadkii laha ay san raali ka ahayn wallahi in xog lagu qabsan kari jaamacu shani la tarki ogos sanadkii hore go'ja dad wax ka dhac weyn weyn xidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee 32 sano la tabacay ee waliba qaar kood ay saraakiishi militaryga Soomaaliya ka mid ka ahaayeen ماشي واحد اللي قبطي واحد اللي دليل يحرر كنا يا كنا نقضي إذا كحوك بناء السمال لنا إلا ذهينا أنا كل اللي بيندا نوجي متشرد ويل تدبر هذا ما أفر بلو تدبر قاطي ودلي يرى هو يري يرى وحي أي رجع سقبون وين ما قوانا يعم بس لين وبد كويران تلا جوبر أسلوب تيو أساس كي تعلين تنا ساجود مجاران أي أرض أهر يجار متى توترين معلمين هرمود هو أقول هي أصل رئيسي كوبا يسوى أي أرجنمو ayaad ka heli meta halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro meta tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn hawl weeye warkaygo ee halkaas hamoogan meta tutoring waa iskuul online ah oo casri ah wuxuuna caruurta ka caawinaya casharada guriga ama homework haduu yahay Kenya system British system ama American system wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ila form 4 waxaa sidoo kale caruurta laga dhisaya quraanka kariimka ah iyo culuumta islaamiga aashay iyo abdow calaal ka daayo oo caruurtina la gaaraha idinka ajabiye waxa faafinta sidar kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda bismillaahir rahmaanir rahiim kula wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena dhabkaad qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dinaa maamulka Soomaaliland waxa maalmihii ugu dambeeyay la arkay abaabul xoogan oo u muuqan kara in ay markale Soomaaliland iyo maamulka Muuse Bihi Cabdi damacsan yihiin in ay dagaal ku qaadaan deegaanada SSC qaatumo oo hore loogu xoreeyay bishii ogos ee sanadkii hore hadaba bal waxay noogi doonaa dhaqdhaqaaqyadan cusub iyo waxa laga filan karo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi iyo maamulkiisa Soomaaliland waxa ay la jooga saaxiibkay Jaamac Galad oo bal arintaas aan wax ka weydiin doono Jaamacu soo dhawow maxaa kala soconaa abaabulada maalmihii ugu dambeeyay oo waday maamulka Muuse Bihi Cabdi بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا جودهم با امدا الصوماليات ميل كاستو جوغان با waxaan leeyahay waqti waahidin wacnaado in todobaadyadii la soo dhaafay ila daba yaqada bishii barakeysnayd ee ramadaan waxaanu arkayni gaardis haye milishiyad gaardinay oo maartay mobile lagu soo duuduubay haye oo la leeyahay wayna ka oo xagga Soomaaliland ha haye een waadu dhowr goobood xogaa dhalinyaro la isugu keenay oo lagu gaardisiinayo yenu arkayna sidaa marka loo fiiriyana de Muuse wuxuu ku maqan yahay iyo xaaladiisa waa la ogaa Muuse waa tii laga soo eriyay gobolka Sool bishii waa tii ha een maxaan ku dhahday to jugta culus ay ku dhacday Muuse isma dhiibin ilaa iyo had intii tabartii ah waa dadaalay wakiitoobey u galay wakiitoobey isu dhiibay wakiiri Itoobiyada maanta waxay iga soo horeeyay miyaad aragteen maya waxa iga dambeeyayna ma jiraan jamhuuriyadii garbahan ku wataa
هشيس كاس وحصف كهوري كتشري واحد يلاه يعني سكاشي ميلتري والله لا يعني أحمره يعني سكاشي ميلتري وإن إثيوبيا قيب كقاطو دبسو علين تجبل كسور يدفاع يعني سومالي لا حدود هي ما تو إلا تبارك الله لو قلتها ما شفتوا إثيوبيا لا استعماره حدودها موسى سوما هذا قرن أي ويلاش المركز يريركا دلين يردا لجاردسيني يمال به دويت أي إنه أركيني. مركب معاوس كده مسيب حري ويلشس. ويلشس حلي إلى دوني بحال الحري. لكن بعضو أن أفرتي برود ودم بيسي شنتي برود ودم بيسي. أما لح برود بس كده. وبعدين طبعاً ها يلا قري دي بوجا. ويلشس مركب أي هدا هاي أمو قطعنا يعني قارن ماشي لوجو ترى قري. أما ترى بركة كده بحال هاي. سيف عم بيشانت إسوله هليان. maxaan ku idhaahday to una gaardinayaan marka ciidamada gaardiska ee muuse ayaa dhaqdhaqaaqiyadan iyo waxa hadda maartay soo cusboonaaday waxay muujinayaan yaani inuu gaaray halkii iyo ujeedadii uu lahaa abaabulkii iyo mark kale inuu hidiyo gobolka sool inuu isku dayo inay maartay to tani ay u tahay calaamad ama saadaasha yaani ugu muhiimsan toddoba bilood oo magana muuse toddoba bilood ma waxa ku magana inuu gaar samee todobaad bilood baha gaar isaas ku maqnaa iyo xayaba kale huba xogaa meelo kale uga yimid jabuuti xogaa huba ay u soo gaday oo maaritaay inkastoo hadda qiimihi ay kor ugu qaaday oo hawsha u sii horayna ha hadii jabuuti baa hubka u keenay jiray Soomaa dilali jirtay 100kiiba 300 ay ka qaadan jireen awl hore hadda 100kiiba 100 baa laga dhigay halkii qoriyaha la soo gadaayo waxa weeye kun hadii lagu soo gado shan kunna waxa qaadanaysa jabuuti hadii laba kun yahay ha marka hadda hub iyo xooga saanad iyo qalab ba jabuuti ay soo gaday ba yimid xooga gaadiid ah yimid wiilashina waa kuwa waa soo baxeen hubka iyo gaadiidka iyo xooga Itoobiya laga keenay ee dhowr kun Itoobiyaana oo ciidankan ku dhex fariirsan oo de waxa tababarka bixinaya ee ciidanka tababaraya waa ciidanka Itoobiya weeyaan oo de heshiiskii maxaan ku dhahay to ka jawaabaya marka waxyaabaha soo dhan oo la isku geeyay waxa weeye Muuse waan diyaar garoobay wi aya marka waxa inaga dadka loo sheegay leeyahay kuwani waa cutubiyo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland oo u diyaar garoobaya 18 kamay 18 kamay maba dhawe may dhexdeeda loo dabaal degi jiray saaxiibada kuma waa haa may dad soo saad way ama may u diyaar garooba ama match u diyaar garooba ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ba marka ciidanka waa ha waa ciidanka Muuse weeyaa milishiyada Muuse muhiimadu marka waxay tahay in Muuse xogaga isku duulay in la ino maaratay sheegay oo la yiri maaratay hadda xoga ya isugu ka yahay hagaagay hubiye saanadna waa helay Itoobiyaana waa nala joogta dhaqaaq baan diyaar u nahay inta un ba hadda yar Itoobiyaana ciidanka uu joogan meesha Soomaa ila laba kun oo askari oo lagu sheegay tababarayaal ya joogta xero walba soo galay aniga xerada ugu yar baa waxa joogta 400 oo askari oo tababarayaal ah 400 soo garabsiinaya waxay dooni baa noqotee aw ma tababarayaasha soo dhawaadaan leenahay uka way maamulka SSC ma u toogayaan marka wax ka iman kara meesha way og yihiin wayna la socdaan laakiin de markii si dhab ah loo hadlayo maanta in يعني حل كان لغو جرو ولي هنكي سياسيه سوماليغا او دافلا ايهي كرسي ديق لغو داديي انو كو فديو تاسا نصيب درا لكن اس اس سي ما اوتوغ هيسا اي اس اس سي مكان اي وها سو دن وها ده معنى بدن كينيا ما اها لكن مهمدا waxay tahay maanta marxaladda lagu jiro iyo xaaladda Soomaali ay marayso iyo isbeddelada geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka iyo dunidaba ka socda marka la fiiriyo iyada oo shalay la isdilay oo kumanaan wiilo Soomaali ay isku dhimatay in maanta kumanaan kale ay isku dhimato iyada oo aan la garanaynin yaani ujeedada iyo sababta ay u dhimanayaan oo aan ka ahayn kursiga hebel uu ku fadhiyo yani wax Soomaaliland u gaar ma aha
وسياسيين الصومالي دولا وحسياسي كسته الصومالي كجو أن وودنينا يا إن يعني مر والبا كرسي جيسة أي كمانان ودمت وحمرك أي كهبوني ذاتك الصومالي إن يفكران ور قل دليه قل دليه هاي حوج لقوم قارن كار هدي حوج ميل لقوم شوقي ولا الصومالي اللي عيدا كي صدم كسنة أي تبعيس ee qaar badan oo kamid ay haraagi SNM ahaayeen oo kuwa ugu yar ay 10 sano 7 sano 8 sano ay ciidan soo ahaayeen awe tabartoodi awe hubkoodi yani ma aqligu inuu shaqeeyo ya loo baahan yahay shacabka reer Soomaaliland baan la hadlaya ikaadi haa wiilasha wiilashu iyaga ka imaanaya fiiri anuu wiilkay aan dhalay wali laakiin muusa meeshii joogay haa anuu wiilashayda maanta way joogan waa gaashaan qaad waan ku filahay tan qaban waayo marka maxaan ahay anuu laakiin dad muusa anuu isla joogna hadaan qaban waayo haddii igu maqan yahay waa wax kale Soomaali gara hadaan laakiin maxaan ka dhalayay maxaan macno aho uu igu fadhiya hadii aanan wiilkayga waxa xaranka iyo waxa san waxa xun iyo waxa san hadii aanan u kala doori karin wiil aabaha Soomaaliye ee wiilkiisa maanta kale uga inuu quri qaad oo kursiga Muuse uu u dhinto Muuse jamhuuriyadda kamid noqonayo jamhuuriyadda xagee ka jirtaa jamhuuriyadda Soomaaliland ha xagee ka mid noqonayaan baa la yiri oo saasa xagee ku taala هذا خيالي إن لقى شيء كي ما هم وقت هاي. سمعت كره. سمعت لأن هذا الجمهورية نقول هاي. سمر هو نقول له هاي. سمعت كره. معنوهم ما أها يعني الجمهورية مديك بلو كينيا. ما إن ويرل سماريات ما رأي يعني أقول أنت حرام بكتاي. هاي. لقد كسته دي لوجه الله. فرق كسته دي لقرة. تاكل أو أنحل اللوجة أهين. إذا عدينا حيوكو هاي سنكرين. wax walba hadii la sameeyo inaanay maartay tu wax soo kordhiya jirin waxa dhiman doona kumanaan wiil oo maanta nool waxa daa oo Soomaali ah oo ma bar casuusa oo dunida rajo kale ayaa dhiman doona oo maala yacni ku dhiman doona kuwa badan ayaa iyagoo dhaawacay geedaha hoostooda iyo gudadka laga carari doona kuwa badan ayaa iyagoo ordaya qadaadka la qaban doona kuwa badan ayaa waxa ay ku dambayn doonaan shalay iyo wax ayna mudnayn maanta wax ka maqan muuse iyo kuwa taageeraya oo aan dulmi iyo kibir iyo edeb darro ahayn ma ay jirto wiilasha Soomaaliyeed nolosha qiimo ku leeyihiin macna ku leeyihiin ku wanaagsan yihiin hadii qoraxdu xagga kale ay ka soo baxdo askari Soomaaliland ah in uu taaka dul ah oo maxaan ku idhaahdaa SSC ay leedahay intuu galo uu ka taliyo mareeka taago waa yaani maxaan ku idhaahdaa cirka ka dhaw laas aanood iska daayay ujeedada iyo hadafka Muuse leeyahay waan garanayaa Muuse wuxuu leeyahay hal ujeeddu leeyahay kursiga inuu ku fadhiyo raba si kursiga warashada fadhiyana si uu kursiga ugu fadhiyana in uu kaciyo colaad iyo xasarad inuu kaciyo inuu wiilashan yar yarka ee aan qorigaba si loo rido aqoonin ee shalay iyo maanta maxan ku ilaahday oo objacda la baray in inta qoriga loo soo dhiibay leeyahay gala waa kane kadibna balaaya leefto kadibna markii la yiraahdo ii kaadiye kadibna marka xogaa la joolayaa doorashada dagaal baan ku jiraa doorashada ka hadlaysan waa maxay inuu marka hal sano oo kale inuu 2000 oo wiil dhigooda uu kursiga ku joogo Muuse intuu rabo waa inta war kursiga Muuse waxa ka qaalisan Soomaaliland waxa ka qaalisan wiilka Soomaaliyeed waxa ka qaalisan ummada walaalaha ah oo dhigeeda la kala badbaadiyo hadii aqligu talinayo reer Soomaaliland gaar ahaan beesha Isaaq waxaan leeyahay war dib isugu noqdo shalay baa tii dheerad ka dhacday war dhul dadkii lahaa aysan raalli ka ahayn wallahi in xog lagu qabsan karin jaamacu shan ilaa tii August sanadkii hore go'ja aad wax ka dhacay weyn weyn ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee 32 sano la tabacayay ee waliba qaarkood ay saraakiishii militariga Soomaaliya ka mid ka ahaayeen bamaasha wax la qabtay iyo wax la dilay iyo xarakan ayaa ku noqday ciidan ku xog badnaa oo Soomaaliland ay leedahay anigu kulliiba intaan ogaahay ma jirin wiilal todoba bilood ama afar bilood tababar qaatay oo dhalinyaro ah oo yar yar ah wixii ay raggaasi qaban waayeen ma qabanayaan basle tamaa waa waxan ka hadlayo wiilasha maanta nool baa nolosha loo qoonsanayaa muhiimadu waa intaa
كرسي موسى وي حقي ما لسودا إلا سعاد وحنا ما كرسي موسى يا وحالة ربع إن لو صدقيه ما هم كل هذا يتكم النوي أو هو يوين سوماليات أي مرايان كو قبل ما أو قبل سوماليات أي مرايان كو أويا لبدا دينا أنا يا دول بانتي يا ساقوا سو كيمت ولا لبدا يدي قربو لكن وحنديه يا قفكا يا قردرها يا خالتك موسى لغو تاجيريو يا كو تاجيري وحكو تاجيري ضد برم سوماليا لكن ليشيات مرايا هي لو بحي محوها اس اس بي ميال راه واحد نوع عاس ولا ودغالمينا دول بان دفاعنا وا دليا وا دليا وا مليشيا بلد ها وا مليشيا بلد عيد كو دوليسا يا باشاس باش دول بان دفاعيسا يا بها دول بانت هورر او كو ياعه يميان ارغنا ماركي نين اسك ديلان لبدا جيفو دول بان سوغدو وا كلا حل باي كلا غاريا نين نين ديلي با هدا لي سوخليني او نينكيو نول بان ايدين كيرينا لا لا ها ee dadku waa dadka noocaas ah waa dadka walaalaha in siyaasadda soo dhexgeliyo waa siyaasa SSB dana waa siyaasad weey waa muuse oo shaati kara soo gashaday shaati saaqo sorry shaati hadda halkan shaati SSB leeyahay uu ka gashay Soomaa laas aanoodna UBF buu ka gashanaya meesha leeyahaydo ciir gaabo UBF shaati leeyahay isra ka gadanaya iyo oo rabaa inuu ka xidho waa isbaahna Umar ayay marka aqligiiba la rabaa dadka aqligoodiiba la rabaa inuu shaqeeyo in ay xaqiiqda wajahaan oo ilaahay war dadkan iyanagu isku mid baanahay ilaahay baa meesha nagu wada beeray waxaan heshiis ku nahay hadaan wada sameysan weynay oo wax wada yeelan weynay anaga walaala ah ya daris ahaanayna ceel iyo arshin baan naga dhaxeeya baadidiiba iska kaaya dhaxgelaysa wiil yar tigi baan nahay wax nagu kala maqan ma jiraan haday wax nagu kala maqnaadaana waa kala qaadana eeg dadkan maanta sida la isugu bahala galiyay ee colaada inta la eeg la kala dhaxdhigay ayaa nin nin dilay isu soo qabanaya waye jaamacu oo leh heer hebelo waxaan idin keenayna ninkii ma ninkii baan idin keenaa mise mag baan idin keenaa horta ninkii noo keenay dhiyaadeen waa loo heegaya yaani waa eeg dadkan noocaas waxaan leeyahay marka siyaasadan guracan siyaasadan guracan ee Muuse ku socdo ee kooxdan lay siyaasiina ay ku socoto waro waxii Soomaali meesha dhigay Soomaaliland way kabad qabtay hadii maanta xabade ay dhacdo yaa damaanad qaad bixinaya in Muuse doorasho qabanayo Soomaaliland hadda is ogola ay kala badbaadayso ama isaaq inuu kala badbaadayo damaanad miya loo haya waa maya Muuse wax kale iyo ujeedo kale ma lahan ee dadka ayuu aqligooda rabaa inuu ku ciyaaro wiil shoo waa soo gabagabeynta marka dagaal aan macna lahayn uu ku dhameeyo aad baa maasanta jaamacadu dadka qaar waxay u arkaan beelaha Soomaaliland qaar badan kan wali beelahi waa weynaa inay yiraahdeen ee waliba odowdaagtan ay qaar kooda hayaan beesh xaq kale jirta inay yiraahdeen anaga Muuse wuxuu wada bari baan kanahay waxa la leeyahay qolo jeegaan leeyahay iyo qolo leeyahay heego ama heego Cabdiile ba ku ogaahay haa heegada Muuse jirta iyana mar waxa uu dadarkiyo hay Muuse qatar bal ka faydeeyay qolo heego leeyahay ya Muuse waxa ku taageersan maxay kuwaas waxay dooniba ha ahaadaan beelo intay shireen duulaan ama jiraan kooxdan leeyahay waxan wada Muuse hoggaan u ah ama heegaha loogu yeero ama jeegaanha loogu yeero jeegaanta la sheegayo habar jeclo qayb ka habar jeclo saddex meelood ama toban meelood marka loo qaybiyo sideed ama sagaal haa ama sagaal baad diiday waxaan diiday haddii yaani qorshe habar jecel haduu ahaan laha talabatan ma ahaateen mar hore wixii dhici lahaa ay dhici lahaayeen habar jecel yada tirnabad baan rabnaa salaadiinteedii iyo ugaasideedii iyo wax garadkeedii intii ugu muhiimsanayd ee ay yiri nabad baan rabnaa hadii nagu soo duulana waa is difaacayna kuwan hadda meelaha urdahay SSB dana waxa weeyaan waa wax yaani siyaasiyan Muuse iyo saaxiibadii Maxamed Kaahin iyo ragga noocaas ah ay maartay abaabuleen oo ay sameeyeen ay xisbiyadii ay sameeyeen way iyo urmeesha waxa si waxa laga cararayo waxaan ururada baliikada waxaan odhan waxa loo sameeyay waxaan SSB loo sameeynaayo ee kii kale loo sameeyay xisbiyadii baa lagu bedelay xisbiyadii waa meesha laga saaray Muuse Maxamed Kaahin meeshii loo baahdana waa Muuse Maxamed salaam baahay meeshii loo baahdana koox dhalinyaro inta la geeyo laba gaari la siiyo loo boofiyo yaa waxa leeyahay waxa tihiin baalkii baa tihiin qolada boodada haa ciidamada madaniga ee kaliyood boobaa tihiin
waxaan waa khayaali dana siyaasadeed ayaa meeshan yaani ka shaqeynaya mooyaan masalix kornel gaar la soo celinayo iyo dhul la soo celin karo ma jirto haddii portugis iyo maxaan ku yiraahdaa to francis ay yimaadaan dhul dhul baan taleeyaa ma soo celin karo way afaran aw somali laana mid xoog iyo in dhacdays lagu dhisi karo ma aha mid lagu midayn karo ma aha wax galay waxa ugu dambeeyay soo moojade maxaa uu meelis u joogay hawliis iska wata marka muhiimada waxay tahay waxaan leeyahay war aqalku ha shaqeeyo wax garadka beeshaysa aqoonyahanka odayaasha deeqanka salaadiinta aqalku ha shaqeeyo nabad baan naas la nuugay waxaad nabad ku weydeen colaad ma helimaysaa muuse muuse yuuna mar kale balaayadiin horsay wiilal Soomaaliyeed isku dhameynin oo aan guul laga gaari doonin muuse shalay buu ka xog badnaa maanta shalay wuxuu keenay waay maanta keenay mahaye war wiilasha inoo badbaadiya wiilasha ayaa inoo wanaagsan noloshooda oo ay intay nool yihiin ba waxaan tarayaan haday dhintaan waxba ina ma tarayaan amalkooda ilaahay ba garanaya jaamac walaal admi waa maansantahay daawadayaal intaas aan jecel lahayn aan ku soo gabagabeyno qodobkan oo rajaynayaa fariintaas inay gaari doonto muuse iyo cid kale ay qusaysaba iyo beelaha Soomaaliyeed ee markaas dhaxdooda abaabulooda ka socdaan intaan markaa kulmi doono nabadgelyo shacab yahow buqran iyo bishaara maanta guriyihii batay marka ay baratameen waxa buuga galay oo bilic looga haray guriyaha ay dhiseeso shirkada Farjano Apartment Limited hadaw baleg dhismaha ugu bilic daroon hadii baad goob guri aad ku jirta ma baahi weyn aad u qabto waxa ino balana dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkada Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guri aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismaha ugu dambeeyay dunida shirkada waxa ay ka dhiseysaa guriyo kala duwan xaafadaha kala Isli Jujae, Pangani, California iyo Parklands waxaana mashruucan ka hirgelinaysa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guriyaha ay shirkadu dhiseyso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxa uu diyaarsan parkingkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada aasaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceel kaasi oo daboolaya baahida biyaha, haka reebin kamerada CCTV-da taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo 24 saac. Sidoo kale waxa intaas uu sii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska, iyo halkii ay carruurtu ku dheeli lahayd kaama iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mid ah guryaha ay shirkadu dhiseyso. Wixii faahfaahin intaas dheer, kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo